kulanti wacan daawaday ku soo dhowow sheeko cusub oo la magacbaxday sheekadii waardiyaha waxay ku bilaabanaysaa sidan maamulaheyga maalin kastaa wuxuu wataa baabuur qurux badan oo ah kuwa raaxada waana waajibaadkayga koowaad inaan salaamo oo aan albaabka u furo waayo shaqadeedu waa ilaaliyaha guriga uu degan yahay laakiin isaga marnaba iigama jawaabo salaanteeda maalin ayaa wuxuu arkay aniga oo bac qashinka lagu rido oo guriga agagaarkiisa taallo aniga oo ka raadinaya cunto hartay oo lagu soo dhex tuuray laakiin sida caadiga ahayd wuxuu iska dhigay qof aanan i arkaynin maalintii xigtay waxaan arkay bac isla goobtii la dhigay waxaa ku jirtay bac nadiif ah waxaana lagu soo riday cunto nadiif ah oo lagu soo xiray waxyaabo lasoo duubay waxay ahayd cunto cusub oo wanaagsan sida qof hadda ka keenay dukaanka oo kale ayayna u ifaysay anigu maba isku dhibin meesha ay ka timid iyo cidda keentay waan iska qaatay bacdii aniga oo aad u faraxsan maalin kasta waxaan halkaa ka heli jiray bacda warqaddan ay ku xidhan tahay oo ay ku jirto cunto nadiif ah qutrad cusub iyo dhammaan wixii aan u baahnaa ee gurigayga aan geysan jiray tani waxay ii noqotay nidaam maalmeedkaygii caadiga waxa aan cuno wixii iiga hara waxaan la wadaagi jiray xaaskayga iyo carruurta waxaan la yaabay qofka nacaska ah ee maalin walba ku illooba warqadda buuxda ee cuntada ay ku jirto maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday masiibo weyn oo saamaysay gurigii aan waardiyaha ka ahaa waxaa la ii sheegay in maamulahaygii uu dhintay waxaa guriga yimid marti aad u badan oo u tacsiyeynaysay qoyska maalintaas ma aanan helin wax cunto ah sidaasi daraaddeed waxaan u maleeyey in mid ka mid a martida ay horey u qaadatay bacda goobta laakiin isku mid ayaa dhacday maalintii labaad maalintii saddexaad maalintii afraad ilaa maalintii shanaad sida ay wax u socdaanba toddobaadyo waxaa sidaas u socday inaan cuntadii waayo waxaa igu adkaatay in aan helo cunto qoyskayga ay cunaan iyo taydiiba markaa ayaan waxaan go'aansaday inaan weydiiyo xaaska maamulahayga geeriyooday in la ii kordhiyo mushaarka ama haddii kale inaan shaqada ka tegayo kadib markii aan u sheegay gabadhii way naxday waxayna i weydiisay su'aal ahayd sidee ayaad uga welwelsan tahay mushaarkaada waayo labadii sane ee lasoo dhaafay hal mar xitaa waxba nagama aadan weydiinin oo ma aadan odhan halla ii kordhiyo mushaarka maxay tahay waxa hadda aad u leedahay mushaarkan iguma filna waxaan siiyey cudurdaar badan oo badan oo badan laakiin marnaba kuma aysan qancin cudurdaarkayga gabadhii markii ay ku qanci weysay sheekadeeda ugu dambayntii waxaan go'aansaday inaan u sheego runta waxaan u sheegay dhammaan sheekadii oo dhan oo ku saabsanayd bacda raashiinka iyo siday ahayd hadiyaddaydii maalinlaha ahayd ee aan heli jiray waxay markaas i weydiisay goorta ay joogsatay waxaan u sheegay kadib dhimashadii ninkeeda way iga yara aamusay kadib ayaan shakiyey waxaana ogaaday in sababta ay iga istaagtay bacda raashiinka ay tahay dhimashada maamulahayga markaa ayaan ku cataabay alla maxaan uga malayn waayey in waxani gurigan ay ka socdaan marnaba uma malaynaynin in qofka aan weligiis ka jawaabin salaanteeda uu noqon karo deeqsi xaaskiisii ayaa bilowday in ay ooyso ilintana ay ka qubato ilintii ka timid isheedana ay qoyso dhabannadeeda kadib markii ayaan ku idhi iga raalli noqo walaal ma doonaynin inaan kaa oohiyo mana ogeyn in ninkaada uu bacdaas uu igu soo ridi jiray cunto waxaan kuu ahaanayaa waardiye sidii aan horay ugu ahaa gurigan waana ku faraxsanahay mushaarka aan ka qaadanayo mana doonayo kordhin xaaskii ayaan igu tiri waan oynayaa maxaa yeelay waxaan ugu dambayn helay qofkii toddobaad waan ogaa in ninkayga toddoba qof uu siinayo maalin kasta cunto marka hore ayaan waxaan helay lix waxaan raadinayay qofka toddobaad oo maanta ayaanan helay qofkii toddobaad laga soo bilaabo maalintaas waxaa bilaabatay inaan mar kale dib u helo bacdii laakiin markan wiilkiisii ayaa gurigayga iigu keenayay oo weliba gacantayda saarayay laakiin mar kasta oo aan u mahadnoqo isagana kama jawaabaynin sidii aabbihii oo kale maalin maalmaha ka mid ah ayaan cod weyn ku idhi waan ku faraxsanahay wuxuu iigu jawaabay fadlan dib iigu soo celi hana ka xumaan haddii aan jawaab ku siin wuu sii watay hadalkii oo wuxuu yidhi waxaan qaldannay marar badan annaga oo xukunno dad kale oo weliba innaga oo aanan ogeyn sheekada dhabta ah ee ka dambaysa falalkooda noqo mid naxariis leh oo naxariis leh la macaamilooda dadkiisa waayo qof walbaa wuxuu ku jiraa la dagaalan qof kale samee taxadar ma aha qof kasta in uu ka hadlayo wax adiga kugu saabsan ka hor inta aanad malaynin waxaa jira wax loo yaqaano weydiin ha ku boodin gabagabada sababtoo ah taasi run ahaantii ma ahan jimicsi waxay kuu keeni kartaa waxyeelo dhammaadka maalintaas dhibaatooyin badan oo nagu dhaco waxaa keena
sida aan uga howlgalno waxa ku xeeran agagaarkeena ha ku xukumin xaalad aanad weligaa soo arkin si hoose iskugu day in aad barato waayo ma ogid dhammaan u ogolow dad kale habka aan u dareemayno nafteenna isbeddelka waxaa jira laba dhinac oo sheeko ah ha aamini waxyaabaha aad maqasho qof kasta oo aad la kulantaa waa dagaalame cid kale dagaal ku ah oo weliba aadan waxba ka ogeyn halkaas ayaan ku soo gabagabaynayaa sheekadii waardiyaha waxaa qoray saaxiibkay Siciil Xagaa Afrax.